أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي عد موقع سبتاي مع السنين kusoo dhawaada warkaha habeen ma aalan sida meediga waa habeen ma sabdi soo galay socod baxsaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah ciidanka tirsan beelweynta abgaaliga ciidanka nisa ayaa maanta dirqa u kala badbaaday kadib markii ciidamada nisa ay ishortaa ku sameeyeen shir ka dhacay hotel lagu magacaabo Indian Ocean taliyaha booliska degmada Cabdi Axiis Xasan Darawal oo si xoog leh ula wareegay hotelka Indian Ocean oo ay shir ku lahaayeen beesha waceysle abgaal oo diidan matalada boobka ah ee Yasiin Faray kursigooda ku qaatay odayaashani ayaa rabay in ay ka dhidhiyaan qaabka boobka ah ee uu kursiga ku qaatay Yasiin Faray ugu dambeyntii waxaa halkaasi gaaray ciidamo u abaabulan qaab qabil ayagoona ku guuleystay in uu shirka dib u bilaawdo ciidanka booliiska iyo ciidamada nisa ee harmacad ayaa markii dambe laga wadaay hoteelkaasi si kastaba ha ahaatee saansaanta waa ay bilaabatay boobka lagu hayo kuraasta xildhibaanada federaalka Soomaaliya uu sabab u yahay farmaajo waxaa hubaal ahay haddii uu boobka sidaasi u sii socdo in magaalada Muqdisho lagu arki doono ciidamo qaab qabiil u dhisan isla markaasina dagaal xoogan kala hortagaya ciidamada nisa ama kuwa ammaanka maalinta berita ah ayaa la filayaa in magaalada Baydhabo laga soo saaro xildhibaano cusub taa ayaana siyaasadda oo idil bedeli doonto madaxweynaha waqti ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uma suurageli doonto boobka uu iminka sii wado dhinaca kale madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa war ka soo saaray abaaraha ka jira dalka isagoona shacabka Soomaaliyeed u diray fariin ku aadan abaaraha ba'an ee ku dhuftay dalka Farmaajo ayaa ku baaqay in gurma degdeg ah lala gaaro walaalaha Soomaaliyeed ee waxyeeladu kasoo gaartay abaaraha Farmaajo ayaa iminka isku dayaya inuu u diirnaxo ummadda Soomaaliyeed maalmihii lasoo dhaafay qaraxyada isdaba joogga ahaa hal marna muusan u tacsiyeyin ummaddii lagu xasuuqay ee ugu dambeysay ciyaalkii iskuulka lagu dumiyey halkaasina ay ku baaba'een madaxweynaha ayaa tilmaamay in qaybo badan oo dalka ka mid ahay ay ku habsadeen abaaro ba'an oo galaaftay naf iyo maalba sababayna xaalad bini'aadinimo oo degdeg ah isaga oo faray dhammaan hay'adaha dowladda in ay si mug leh ugu istaagaan ka jawaabidda xaaladdaas adag ee ay ku sugan yihiin gobollo badan oo ka tirsan dalka qoraal ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu shaaciyay in madaxweynaha waqti ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu mushaarkiisa madaxweynenimo ee bisha November iyo December ugu deeqay howlaha gurmadka dadkeena Soomaaliyeed ee la dhibaataysan abaaraha ka jira dalka madaxweynaha waqti ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mushaarkiisa ayaana la ogeyn maadaama hantidii ummadda Soomaaliyeed uu gumi ahaanba jeebka ku shurtay isla markaasina musuqmaasuq xoogan uu ku samaynayo qof kastana uu ku gadanayo Farmaajo oo bogaadiyey abaabulka xoogan ee golaha xukuumaddu ay bilaabeen si wax loogu qabto dhibaatada ay sababeen abaaraha dalka ka jira si kastaba ha ahaatee madaxweynaha waqti ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii uu naaxay isla markaana hantidii ummadda Soomaaliyeed lagu tabayo jeebkiisa ayaa iminka waxa uu leeyahay bisha November iyo December mishaarkayga ummadda Soomaaliyeed ha lagu deeqo talow bil walba imasa ayuu qaataa dhinaca kale waxaa weli taagan oo sii xoogaystay xiisadda ka dhalatay xilka qaadistii uu madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Bani ku sameeyey agaasimihii ciidamada difaaca Puntland ee BSF waxaana ilaa iyo hadda lagu guuleysan in xilka lagu wareejiyo agaasimaha cusub ciidamada ammaanka Puntland ayaa 24-tii bishaani si adag uga hor yimid xilka qaadistii Maxamuud Cismaan Diyaano waxayna bilaabeen inay baneeyaan qaar ka mid ah saldhigyadii ay kaga sugnaayeen duleedka magaalada Boosaaso wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed ayaa warbaahinta hanjabaad adag u mariyay hoggaankii ciidamada BSF ee ka gadoodsan xilka qaadista agaasimihii hore isaga oo sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in colaad laga abuuro magaalada Boosaaso si kastaba ha ahaatee xaalad halis ah ayaa ka jiro wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in ciidamadaasi ay dhufeysiyo culus ka qoteen magaalada Boosaaso si kastaba ha ahaatee madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani xaalad culus ayaa ku soo wajahan fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya musharax cabdiraxmaan cabdi shakuur warsame oo dagaal iclaamiyey siyaasiga caanka cabdiraxmaan cabdi shakuur warsame ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada soomaaliya ayaa mar kale walaac xoogan ka muujiyey hannaanka ay ku socoto doorashooyinka dalka waxa uu sheegay in dalka ay ka socoto doorasho boob keli ah ee ay tahay sharaf dhac qaran iyo in la isquusiyo oo dadka lakala doorsiiyo idooro ama aan ku dilo cabdiraxmaan cabdi shakuur warsame ayaa sidoo kale wax laga xumaado ku tilmaamay in tartanka doorashada loo diido guddoomiyihii hore ee baarlamaanka soomaaliya professor maxamed cismaan jawaari oo uu sheegay in la og yahay waxa uu u soo taray dalka
halka shaqsiyaatuhum ayaal ahi qasab kuraas lagu saaray sida uu sheegay doorashada tartankeeda loo diiday professor Jawaari oo dalka wuxuu u soo taray la og yahay Yasin Faray oo la tuhunsanay ah xilliban looga soo dhigay ma ahan boob doorasho oo kali ah waa sharaf dhac qaran in la isqoosiyo dadkana la kala doorsiyo idoora ama aan ku dilo ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame siyaasiga ayaa sidoo kale sheegay inaysan jirin wax la yiraahdo doorasho isagoona shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay u diyaar garoobaan sidii ay isaga dhicin lahaayeen dulmiga iyo heeryada dulligaahi hadalkani ka soo yeeray Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame ayaa u dhigan qof kasta oo kasoo horjeeda madaxweynaha waqtiga ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qaabka u boobaya doorashada in ay iska dhiciyaan isla markaasina ayagana diyaar yihiin waxaan xusuusinayaa kuwa foolxumada iyo fadeexada intaa la eg ku kacaya ama ka marqaati kacaya iyagoo Farmaajo ugu abaalgudaya in ay dadnimadooda damiirkooda iyo qarankaba dhaawaceen ayuu yiri waxaana hubaal ah in ay meel mari doonin dulmiga uusan waari doonin doorasho ma jirtee shacabka Soomaaliyeed waa in ay u diyaar garoobaan sidii ay dulmiga iyo heeryada dulliga u diidi lahaayeen ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame si kastaba ha ahaatee waa hadalkii ugu adkaa oo kasoo yeeray musharrac Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame isagoona iminka si toos u iclaamiyey dagaalka dhan ah Farmaajo iyo xuluufadiisa si kastaba ha ahaatee macquul ma tahay haddii ay doorashada boobka ay sidaan ku sii socoto in ciidamadii badbaado qaran oo aan ka fogeyn duleedka magaalada Muqdisho in dib loogu yeero in ay magaalada Muqdisho soo galaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu cala side waan idin salaamay bacda salaan waxaan idin leeyahay iska badaaya totaliba hawiya hadaadkiin ma alla idinku yaale ama gambo iyo googarad baad xidhantihiina iska tuuq ama dajareerto iyo mareexaan iyo qurun waliba cid waliba way idiin soo kaadi tagta war macaysaaq iska soo weriya daaruud iska soo weriya war hawiya xamar isagaal waan maqlaa mar walba idinkoo leh xamar unugaale xamar unugaale war maxaad ku haysataan dhimato oo dhammaatee akhas minna cawbaad noqoteen war iska tuura heeriyade ama naga daaya warkiin waa damqanayna waanu daandaano dhiigaan ugu kacay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu calan sida media walaalayaal meel walba dunida uga sugantihin waa idin wada salaamay gabi ahaantiin meel walba adduunka ka joogtaan walaalayaal assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacaygu waxa waa cali xaaji hala walaalayaal waxaan ku noolahay caasimada london ee dalka ingiriiska waxaan rabaa walaalayaal inaan maanta halkan kasoo jeediyo wax yar oo ku saabsan xoolihii qaranka ee madaxweyne Farmaajo oo xilkiisa dhammaaday oo muddo hal sanaa oo wuxuu kusii joogo oo maanta xukunka haddii aniga aan ka dego dowlad iga dambayso ma jirayso waa dagaalama oo ku jiro madaxweyne Farmaajo waa maskax caruur madaxweynaha maqtiisa dhammaaday mowge aa la dhahaa mowge ikraantaaliil hadda dilkeeda dil weydiiya xataa mowge u dhahaa oo intaasoo muddo intaasoo bilooyina oo u maqlaayay ikraantaaliil dilkeeda iyo dhimashadeeda iyo geerideeda iyo afduubkeeda ilaa hadda hal maalin kama soo hadlin ilaa hadda hal maalin kama soo tacsiyenin ilaa hadda hal maalin waalidkii dhalay ikraantaaliil allah u naxariistay adduunyo aakharo qofka markuu nooleen naxariis waa u baahan yahay haddou dhintana waa u baahan yahay ilaahay qur-aanku wuxuu ku yidhi kullu nafsin daa'iqatu lmowt thumma ilayna turjacuun kullu nafsin daa'iqatu lmowt innamaa tuwafawna ujuurukum yowma alqiyaama faman zuxsiixa can innaari wa udkila aljanna faqad faaza wama alxayaatu dunya ila matacu lguruur marka ilaahay subxaana wa tacaala diinta oo na baray inaan dadkeena walaalaheen soomaaliyeed ee muslimiinta oo xaqdarada lagu dilaayo dhiiggooda la banaystay oo maalin walbaba dhiiggooda aa qof u tacsiyeysay qofka mas-uula iyo qofkaan laisasan jirin oo dowlad isku sheegaan madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday oo mucaaradkan hadda uu rabo in oo diyaaradaha hadda la keenay oo inta muddaa la haystay oo buuq iyo qaylada lagu jiray oo laga sheekeynayay oo dhan wuxuu xirxirinayay duruumkii u xirxirinayay duruumtaasna ha layska ilaaliyo muddo badanaan ka hadalnay marka mucaaradkow waxaa idiin sheegaynaa ninkan ninkou ku tashanay abiy axmed ra-iisul wasaaraha ethoobiya addis ababa maanta oo ay ku jirtaa meel uu ka baxuu laayahay waa dagaalama u dhowya madaxweyne Farmaajana waqtigiisa dhammaadana dabaalka dhoolanka oo waxna maqlin oo waxna arkin marka walaalayaalow waxaa idinku codsaa codkan inaad u soo daysaan ummadda soomaaliyeed madaxweyne Farmaajo oo waqtigiisa dhammaaday oo sanad iyo wax la jiray inuu sii joogo iyo ka badan brogaraamsaday oo idaacada beena lacag siiyo oo sii sii qoolnida lacag siiyo marka waxaa idinka codsanaa walaalayaalow codkan inaad idaacadeyni kusoo dartaan
هدو إلهي رياضو نمكا معارض كان أرنتو وشيكتان ما لول بردقوه دا خود بعينينا أنقا مكو غسلينو مكا صبرينو مكا تنازلينو أنقا لبدا ربنا دولة ربنا مدعوين في عنا ربنا مركا ولا ليالو وإذ سلام إن شاء الله تعالى سلام عليكم ورحمة الله وبركاته دقايستو أقوه هدادا حالك خيبك النقون وحاد خيبك التهي لباتر دلك